kooxda fanka ee xidigaha geeska ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa maanta mar kale gudoomiyaha kooxda waxay u doorteen abwaankooda Xasan Saleeban Dhuxul Laab Saalax kadib kulan ay isugu yimaadeen. Isla kulankaas ay maanta yeesheen waxay xubinnimadii kooxda ay kaga saareen fanaaniin ay ku jiraan Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac. Mana aanay cadeen sababta ay kooxda uga saareen fanaaniintaas. Waxaa soo xusid mudan in fanaanada Yurub Geenyo iminka ku sugan tahay magaalada Muqdisho, halka Nimcaan uu muddooyinkanba halkaasi joogay. Haddaba waxaa arrintaasi u sheegay warbaahinta Cabdirasaaq Xaamud Jeylaani oo kooxda u hadlay. Iyadoo aan gaarin muddadii xildhibaankiisa, xubintii kale ee shaqada wadi karaysay oo Xasan Saleeban Dhuxul ah gudoomiyihiisa ka horreeyay ayaa si culaysku u yaraado xilkana cid qaada oo gudan karta loogu helo halkaasi aan labada nin xilka u kala wareejinay. Inta kale ma xil gudasho la'aa ee waabayaashii kooxda. Waxaa jira xubnaha iyaguna waayey xubinnimadii kooxda iyadoo sabab aan ta kooxda ahayn oo jirta oo loo aaneynaya aanay jirin. Laakiin isbeddelada kooxda ku dhacay kasoo horjeedkeeda iyo afkaarta lagu kala duwan yahay waxaa xubinnimadii ku waayey gabadh hodan Cabdiraxmaan la yidhaah, fanaanadii Yurub iyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan iyo nin Yuusuf la yidhaah Yuusuf Anad. Waxaa kaloo uu sheegay in kooxda lagu soo diray fanaaniin kale lix xubnood, nin la yidhaah Axmed Aarshe oo fanaan ah, inan barwaaqo la yidhaahdo fanaanada barwaaqo qaancho, inan Asma la yidhaahdo, inan Ugbaad la yidhaahdo fanaanada, iyo nin Maxamed Yaran la yidhaah kooxduna maarshaalka u taqaano oo halkan fadhiya. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Axmed Wili Furunle, gudoomiyaha cusub ee kooxdaasi Laab Saalax, iyo afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Ciga Deyr. Run ahaantii waxaan isla qaadanay anoo ahaa gudoomiyihii hore in hawshii aan waday iyo gudoomiyenimadii iyo maamulkii ay isqaadan waayeen kabacdi aan codsi soo jeedsaday inaan walaalahay iga aqbalaan in garnasaay. Run ahaantii inaan walaalkii Xasan Saleeban Dhuxul oon uga maarmi waayey si gudoomiyenimada aan ugu wareejiyo. Axmed Wili, aniga iga dulqaad badan, xidigaha geeska laiskuma hayn karo maamul iyo muusig, intaasoo dhan buu garsooraw yahay. Haddana maxaada inuu maamulkii noqdaa? Aad iyo aad waa nin adkaysigeeda lahaa, culayska uu dareemay nin la dareensan baan ahaa. Hadduu culays ugu dhaciyo hadduu ku dhaco kolbo kaayaga uu ku dhaco waa kii kale. Xidigaha geeska kelmadda ugu dambaysa ee leeyahay waxa weeye, intaa wada jirtaan ee aada wadartihiin ayaad hadalhayn iyo dacaayado iyo dhaliilo intaba helaysaan. Qof waliba intuu dadka ka tilmaaman yahay ayuu dheer yahay. Horn Stars Band oo maanta laba kaclayntii iyo dib u habayntii ugu cuslayd intay jireen lagu sameeyey, waxaan leeyahay maamulkii hore iyo maamulka dambe, fanaaniintii hore, fanaaniinta cusub, dhammaantiinba waan soo dhaweynayaa. Wadajirka iyo isku tiirsanida ayaa dad ku tihiin. Axmed Saciid Axmed, Telefishinka On Cable, Hargeysa.